السلام عليكم guys ku soo dhawaada casharkeenii isbuuclaha ay inoogu barteen inaa isbuuc walba hadaan oo kale idin soo gudbino inta aanan casharka ku gudbin fadlan hadaa kanaalkeena ku cusub tahay like share aan subscribe naga tagin casharkeena isbuucaan waxa uu hadlaynaa waxa la yiraahdo machine la yiraahdo magaciisa CBC ama complete blood counting machine machine kan CBC waxa loo isticmaalaa in lagu baaro cudurada hematological diseases ka ama blood diseases ka cudurada dhiig ku dhaca lagu baaraa waxaan rabnaa mashiinka inaan daarno oo aan ka daarno positionka laga daarayo wuxuu ku yaalaa backside ka waxaa hubinaya intaadan daarin ka hor korontada mashiinkii korontada miyuu shaqeynayaa hadduu korontadu igu shaqeeyo oo ii daarmo wuxuu ii leeyahay loading waxaad arkaysaa inuu nal iftiima soo daaray dan waxaa ii bilowday inuu mashiinkii shaqeynayo mashiinada qaar casri waaye waxaa ku barganaansan username iyo password username iyo password ka isticmaale mar alla marka username iyo password ka isticmaashid oo aad gelisid waxaa ku soo baxayo clipkaas ku furmaya arkisid iridaas waxaa ku jira agentiga ama substrate ka la rabo in oo lagu programi baalke fluidiska ku weydina fluidiska geline markaad fluidis gelisid adoo clear yahay clear ku dhaha waxaad isticmaaleysaa tube oo tube kamida tube la isticmaalo tiubkaasna waxaa loo yaqaanaa EDTA tiub isla markii badhankaana fure badhanka mar alla markaad furtid waxaa ku soo muuqanaya meesha ayay ku qoran tahay magac testiga aad isleedahay waa rabaa inaad baaro testigaasaa baaraneysaa testigaas markaa baaraysid waxaa gelinaysaa marka registration sameynay magac patientka gelinaysaa patientka ani aan rabo noocee waay magaciisa ku qorna wii test aan rabaa inaan ka baaro CBC test maa rabaa whole blood waxaa rabaan baarana waxaa taabanaysaa badhanka yar meesha kaaga muuqdo okay mar alla markaa dhahdid waxaa ku soo muuqanaya marka shaashada arkaysid ee kugu qoran waxyaabaa la baaraya isla markii waxaa taabanay shaqada inta aadan shaqada u dirin ka horna waxaa laga rabaa dhiigaaga inaad mar labaad ku celisid inuu ku qasay in kale dhiibaysaa dhiigaaga markaad u gudbisid whole bloodka isla markuu dhuuqa fiilladaas arkaysa soo deynaa dhuuqa waxaan baaroona waxaa loo yaqaanaa CBC iyo CRB labaasaa baaroona dan wixii aa u diray proceskii u diray sambalkiiga wuu qaatay sambalkiiga markuu qaatay waxaan u diray waxyaabaha loo baahnaay ee sibistratka shaashada kaaga muuqdo wixii markaan geliyey oo sibistratki ahay ama reagentiga ahay oo u baahnaay isla markii wuxuu sameeyey inuu dhuuqaayo dan waxaa bilaabaysaa inaa okay dhahdid dan wuxuu bilaabayaa inuu iswadaayo oo shaqadiisa qabsanayo markuu shaqadiisa qabsado wuxuu dalbanayaa waxaa kaaga muuqda shaashada waa tubiska aad baaraysid CRB iyo waxaad ka baaraysaa CBC iminka waxaa u gudbeynaa inaad diyaar gareyno CRB preparation inaad ku dartid 20 micrometer oo capillary blood ah kaasoo from veniska laga qaaday 20 micrometerkaas waxaa ku shubaya marka waxaad ku dareysaa reagentigaaga dilutionna sameynay dilution substance ya sameynay 20 micrometerkaas waxaa ku qasay my dilutionka markaa ku qaso dan waxaan rabaa inaan siiyo baalkiiga inta aanan siinin ka hor waa qasaa waxaa sameynaa marka 3 minute dan waxaa ku sugayaa meesha oo room temperature-ka after then waxaa sameynaya waxaa gelinaysaa waxyaaba ID numberka iyo patientka u baahan yahay waa isla markii waxaa isla sameynaysaa laba patient waxaa ku sameynaysaa at once at a time then isla markii aad diiwaan gelisid magacyada oo patientiga sida age-ki iyo wixii dhan markaad diiwaan gelisid iyo wixii loo baahnaa female iyo male-ka waxaad furaysaa box-kan waxaa kugu jira reagent 2 waxaa ku furmaya box-ka yar oo kuu furmaya dhexgeline markaad dhexgelisid haddana baakada kale gudbay kartoonka kale waa furne waxaa kugu jira reagent 1 markaad labada meel kala gelisid oo box-ka ah waa xere markaa xerta waxaa soo qaadanay dhiigaaga mar alla markaa soo qaadato waa cabsiine markaa cabsiis kadib waxaad gudbaysaa inuu dhiiga oo ku siinayo oo qaadanayo mar alla markuu dhiiga qaato kadib markaa waxaan baaroonaa aniga CRB isla markii waxaanoo soo dalbaday CRB reagent inaan ku shubno CRB reagent ya siineyna markaa reagentiga cabsiino dan waxaana wixiga nagasti inaan gudbineyno dhiiga oo loo baahnaay
بلاجك أنا أن سمينة أن مكسد جرين أن سين هنا ديج أنا أسكو خصنة أو مكسد جرين مركان سين سي آر بي جن أنجلين إيرد فورماتي وحقي صباح يا مركا رسل تيان شاشة كهذا الموضوع رسل تيان شاشة كهذا الموضوع مركو صباحه أنت أدي أتكربت إذا خدعوا عنيسا أنت بيشن أدي أرتد أدعوا عني واحد واحد ماشان كهذا الموضوع وحيابا لغا بار دولو بي سي يوحي او دمان هول بلاد سيلسك دولو بي سي ار بي سي هج بي ام سي اتش ام سي في ام سي اتش سي واحد انا ماشي كاغا مقدان بيحي انا همار داوع عاني كدي بحا ادريسا اي داوع كدي ماشين كو كو برين ترقرينا ورخدان كو داوع عيسان واحوا لابد اي دي او بيش واحا اذن مقدان والاوض ورخد او كومباينك اهاي او سي بي سي ار اي سي ار بي لوادي هالمره سلا داواعه انك اده ادرستي او كومباين اهي اما لوادا تست كلا دونا اي سي بي سي يو حواي سي ار بي لوادا تست هالمره كومباين اسميسي دن وحا سمينيسا ماشينكا واديميني سي اود مركل اد ادبتنا استعماشد اد ادارتيد انت اد ماشينك ديمينين كور وحا سمينيسا انا دخل او اد سي سيت اوشن سيبستريت كدي بوز برنامجنا كلينر الو يقانا اساس نظيفينايو دن ماشينك و خو كليه و حتى وتا تاو سويتش اون تاونسا ماشينك نو اس دي مي دن مركو ماشينك اس دي ميو و حد سمينسا شغلات كلا قبسنسا موضوع على موضوع اسلاد اذا انفع يا موضوع على ورب كومنتك وما سنتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم